يا وزير وحجري دولت دوني بلانغات داي إن لعقو هالمليانة دولت قبلاي دي دا لسين دونو سي اقو كبان دقالها وقب حيا دادالك يكهرتق يدوين تعذر كورونا بدلان يجب اللان بواسو قيلين ايام وحيلين العقتي ولمين انهلين قرما لعقا هاسبحين ايسان si channel aan kugu sheego lacagahaas wax weeyaan lacag loogu talagalay in laga hortago xanuunkan laakiin de lacagtu waxay u baahan tahay maamul bay u baahan tahay management iyo conditions bay leedahay marka shuruudo ay leedahay marka shuruudda cidii soo gudbisay waa loo diray lix state ba jiro Soomaaliland ku jirin waxa weeye shan state iyo Banaadir cid saaka saddex ba keenay shalay mid ba keentay midii waa loo fasaxay maanta laba keenay labada waa loo fasaxaya waxa weeyaan lacagtan lacag la dooray inay maamulaan dadka ka shaqeeya COVID-19 ka shaqeeya kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Ducaale Beyle wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya oo u warramay madaxweynaha Soomaaliga ee BBC Muxiyadiin Axmed Roble